شلي waxay ahayd yani ay isku xabadeen isku xabad isku fideen yani amaara iyo ilaa aad aad deewdeen ku xabad maartay isku rideen oo maartay si xataa waan u jubba ka yarisay xal waxa la sheegay kor iyo meesha la yiraahdo xarar dheer ee gaarkeeda iyo tuulo ka shaqeysa in ayagana ay isku laayeen ilaa toddoba qof ay muuqa isaga dileen maanta xataa inay xabadaas weli wax dhacayaan baan loo sheegayaa wararka soo gaaray. Muxuu u dhexeeyaa marka dagaalkan socdo oo ka socda aagga xarar dheere ilaa iyo deegaanadan hadda aad ka dhawaajis? Waa shabaabka dhexdiisa weye, ayaga dhexdooda weye kolley. Qaar waxaa leeyahay waxay isku haystaan sagaal bilood, qaar baa mushaar la siinin, kuwa waxay leeyihiin qaar baa waxay rabaan inay isdiibaan oo ay kasoo baxaan. Waxaa la isku diidan yahay, ashqaartaasaa la isku diidan yahay. Marka waan ka war dhowraynaa wixii muxuu ahaa kasoo baxana waa arkaynaa nagu, laakiin shaqadeena wadanahay abaabulkeena dhinacaan galgaduud iyo mudug mudiyalab insha allahu maalmaha soo socda waa laga bilaabi doonaa howlgallada. Dhinaca shishana waa la socotaa oo misegawa iyo waa la qabtay oo waxa weeye dhinacaan gal mudugde waa lasoo galay maxaa xuduudeedii wayna muxuu ahaa socotaa in labada dhinacba iska hor yimaadaan ciidamada wakti alleedna waa tahay tan howlgalka waa uma doonaa tan howlgalka wasiir waa uma doonaa. Marka la eego dhexdooda dagaalka hadda ka socda oo ilaa 12 qof laga warinayo inay maanta ka dhimatay kooxaha qawaarijta Al-Shabaab, haddii aad la xiriirteen dadka deegaanka ma jiraan waxyaabaha isku haystaan oo dadka deegaanka ilaa hadda idinla wadaageen? Maxaase xog dheeraada hadda laga helayaa deegaanada maadaama aad la xiriirteen? Waxyaalaha annaga soo gaaray keliya in ay mushaarkaas inuu jiro oo sagaal bilood aan waxba la siinin ciidamadii deegaanka joogay oo ayaga maxana u dagaalamayay, iyo sidoo kale in qaar ka mid ah hadda matalan dhinacan muxuu ahaa amaara waxaa naloo sheegay in 20 ka mid ah ay rabeen in ay soo dhiibaan, ayagiina markaas la xabadeeyey oo macnaha ay laayeen kolley. Wax ka firxada oo na soo gaarina weli maana arkinin. Marka inay wada laayeen iyo inay xog ku celiyeen labada waa laga yaaba. Korna qaar baa rabay inay soo goostaan ilaa sodomeeye ciidan gaar ayaa inay soo goostaan rabay baa layidhi. Haddee qofka markii dagaal uu yimaado oo sidii hore loo noolaan jiray ay wax iska bedelaan, dee dabeecadda waxa weeye nolosha waxay iska tahay qofku inuu dee go-aan qaato. Marka dadkii go-aanka qaadanayay baa muxuu ahaa qaabkaas u kala duwanaaday, oo qaar inay is dhiibaanay rabaan, qaar waxa weeye inay cararaanay rabaan, qaar waxay rabaan inay muxuu ahaa ku dhintaan meesha. Marka saasaa fikradu u kala duwan tahay, waana qasab inay islaayaan oo qaarna ay soo dhiibaan, qaarna ay ka cararaan meesha. Sababtoo ah haddii howlgalkan haddii alla insha allah u aan hadda ku rabeen aan bilaabo, ma jirto meel loo cararo. Haddii dhinacaas xar dheere muxuu ahaa iyo badda iyo aagaas uu ka yimaado dagaal ka yimaado, ma jirto meel loo cararo. Sababtoo ah aagii Shabeelle waa soo xirantay galmudug gudaheedana muddo kuma dagaalami karaan. Marka waxay ku qasban yihiin hadda inta waqtiga uu haystaan inay maaragtay go-aan qaataan. Annaga sirkeenu waa soo dhaweynaa qof kastoo kasoo muxuu ahaa kasoo goosta, waxa weeye waan qaabilaynaa, waana soo xareynaynaa. Anoo hadda kaga faa'iideysanayaa warbaahinta cid kasta oo meeshaas kasoo dhex baxda, waxa weye ciidamadu waa soo dhaweynayaan, waa soo wareejinayaan, xarumaha loogu talagalay la geynayaa. Anagu dee in muxuu ahaa la laayo cid kasta dan looguma jirka gaara, qofkii fikirkaas kasoo dhexbaxaya waa soo dhaweynayna ciddii ku adkaysanaysana meesheeda loogu tegaya. Wasiir, marka la eego kooxaha qawaarijta Al-Shabaab sida hadda ka dhawaajisay, dhinaca Hirshabeelle waa laga soo riixay oo maantaba ciidamada waxa ay marayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo Masagaway oo laga xoreeyay ay ka mid tahay. Dhinaca Hiiraan sidoo kaleeto qawaarijta waa laga soo xoreeyay dhinaca xiga Galgaduud iyo gudahan Galmudug.
مركل ايغا خطر تاسي قواريج جهل كانسي كلو مالي سنيت محويا وضادة افران حاجيسي كدن بايدون عن المستقبل وضادة افران واحي تايني سودي بان ودخل افران مجرسة ودخل افران مجرسة سودي بان انبا حالكو وجرة ولينا تانس بالبهنة ياهو عدك سودي فوالا غابرية وانا محوها ايماني لو طلقنا لقيني حرومه لو دياري قف في دقائق كثيرة ربع إنه ماشى قد انترى فانت إنه غني سأله إنه قد انترى لو ترى ماشى وطه وده بنت لكن مشيته مال كله معناها way out كله أبحان أو عرلان ما تعلم ماشى وطه وده بنت فرينت برشاد أكاد يجسني سرهدي مقدس شو ألو ده سمحته وحوي فرينت وده بس عن ألو ده هي برشاد وحيته waxaa haray wax yar maalmo kooban ba hartay maalmahaas koobanna hadii alleedmo waa lagu eritiraya xawaarijta ku dhumaalaysan hadda deegaanadan galmudug soo gashay mana ay jirto meel ay u baxsadaan oo u qararaan kaliya in ay isdiiban ba u furaan waxa soo haray markaas wixii ka dambeeyay waxa hirshaga la wixii ka dambeeyay hadii alleedmo in caasna si guud ba lagu wada qayb qaadan doona waxaan leeyahay bulshada isiidan habsi gelin waxaan bariyahan soo gaarisay in dadka ganacsatada ay leeyihiin laba laba sano isugu bixiyay xawaadka ganacsatadana waxaan leeyahay in xoolihiina nin baabay oo muxuu haadalay qaaday oo jabay yusuf xoolihiina ka dhicina iska cayriye oo yaa iska dhaha akoon ma hayaan meel wax loogu shubo ma hayaan يعني إن قفكي مركا حوق لغوم فوعة تليفون دي رهدو كان قفن كو إيمان كري إنو كوي رهدو العكسة كان وحوي إن عداء كي يشو دي عديقا قوضا عديقا وحانا دورد دي كاقا حساب طميسا إن الله شغين سوني مكاس وحاد كوب بحين يسو كوب بحي دبرقوين تو إذن وكاقا غيب قادو أولا لحا دبرقوين تا خواريشتا مركا وحان لأيه بلشدا يان ليدن دوغو ميسان يانن هوها aan leedii hanjabin hanjabaad been ah shabaab waa tageen waxa weeye waqti kasta cid kasta oo dhibaateysa ummadaan waqti bay leedahay waqtigoodii waa dhamaaday waa soom oo ha gabagabowey yaan leen ku doqomaysan oo yaan leen hanjabaad been ah yaan leen kugu hajimin xoolihiina haysta ama se ku bixiyay wadada saxda ah lagu xiritirayo qawaarishka adigu ha u noqonina sabab in من دبنا هي عسين ولا يسان. تعرفوا حنلا يا جناس كذا مدة سكتة شعبكم حنلا يا هاي جنا. إن أتكلم هذا تام. كيف دوم على سنة إن أسوي شكتام. كيف ما دبعة ربع إنه خرسون إنه سمع يعني أسوي لسان أسوي شكتام. توقف الدولة دو إن أدلش شقيسان هي إن أدم هوها شكتام كان دبعة سمعنا يا. أدين كده نهوجتة دولة ده نهوجتة عد كستة الصومالي ده نهوجتة كقيب قادو ولا لو كقيب قادو إن عاد أمني جوا حكسوك تاع كقيب قادو وما سنتي ك